مسؤولين تأزبر معارض كي ودني جبل كمرود الجح يفنى نذو يكبضو أخيبية لن يرد كل خان حافظها مجال ذهر جيسا سيدا وكان ورجيسا كذا صوبري عبد الله ريش gudoomiyaha gobolka maroodijo ee xisbiga mucaaradka ee wadani saciid bustaale ayaa maanta ciyaartay degmada gacan libaax iyo maxamuud heybe u qaybiyay garamaan ciyaaraya sidoo kale kubado saciid bustaale gudoomiyaha gobolka maroodijo ee xisbiga mucaaradka ee wadani iyo saraakiil ka tirsan xisbigaasi wadani oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday sida dhalinyarta hiil iyo hoobo ula garab taagan yihiin waxaanay sidoo kale sheegeen in degmo walba oo hargeysa ka mid ah u qaybin doonaan garamaan iyo kubado ay ku ciyaaraan karabadaanta taasoo ay kaga maarmi karaan dhalinyartu garamaanta ay soo iibsanayeen waxaana hadaloodii ka mid ah sida taana koobabka iyo kubadaha badan ee arkaysaan runtii kulmiga suuqa la meereysanayo maaha wax ku furan dhalinyarada maaha dekeyihii bay iibiyeen eermoodadii bay xaraashaga utiin shacabkii ku waxay dhulka hanti guud may harin dee kubada ma gooyeen ba wax ka weyn ba laga filayeen dhalinyarada qabtaan laakiin kubadaha anaga intay awood leedahay waxba nama fiteera kubada koob baa dheeri ba koob yaxankaas laakiin waxay ahayd dhalinyarada inta waxba ka weyn inay qabtaan bay ahayd anagu waan jidaalay sheebkayga maalinta kadoo saarnay astaan bay u tahay xisbiga wadani dhalinyarada uu taageerada u hayo inuu u hayo hamigooda inuu kor u qaado doonayo berber joogo kaag muuqdo baahidooda la socdo waxaan rajaynaynaa un haddaynu guulaysano halkan maanta waxaanu ku guddoonsiinay saddex kooxood oo ka mid a kooxaha xaafadda degmada maxamuud heybe ka dhisan ah kuwaasoo ku jira koobka rabadaanta garoomada sida maxamuud axmed cali iyo garoonka masalaha ayaa ka socda marka kolley annagoo saddexda kooxoodoo kaliyaata guddoonsiinay haddana waxaanu jecelnahay in aanu intaa kooxo ka badan aanu guddoonsiinay insha allah waanu wadi doonaa inaanu dhallinyarada waxalayaala wixii boori gelinaya inaanu markaasi kor soo qaadno xisbiga wadani waxaa ka go-an markaasi inuu hiiliya dhallinyarada mar walba xisbiga wadani gaar ahaanka gobolka wuxuu heelanyahay sidii uula qaadan lahaa shucuurtooda dhammaanba taageerayaasha xisbiga wadani ay mas-uuliyad naga saaran tahay haddaan nahay maamulkii gobolka maroodi jeex insha allahna waxaanan jecelnahay intaa in ka badanna inaan dhammaan taageerayaasha xisbiga wadani aan gaarsiino inta xisbiga wadani gaar ahaan gobolka maroodi jeex ugu horreeya guddoomiye saciid bustaale guddoomiye ku-xigeenka mawliid muuse anigoo ku hadlaya afka degmada boodhka degmada guddiga degmada maxamed haybe gaar ahaan garabka haweenka maanta waxaan ku guddoonsiinay xafiiskan degmada saddex naadi dirayskii iyo kubadihii maaha markii u horreysay markii u dambeysana ma noqon doonto xisbiga wadani waxaa ka go-an isbeddel dalka inuu ku sameeyo isbeddel cidda lagu samaynaya oo waxa weeyaan dhalinyarta dhalinyarta sida loo hormarin karaa kowna waa isboortiga isboortiga waxyaalo badan buu kala dagaalamaa muqaadaraadka tahriibka iyo waxyaalo kaloo fara badan oo dee aada xunxun markaas waxaanu dhignay koobab garoonka masalaha oo garoon doog leh cadiista stadion isna ku yaalla xaafadda maxamed mooge oo dhowr iyo toban kooxood ku tartamayaanoo koobka wadani dhigay garoonka maxamed cali sidoo kale inta nin ka badan baanu insha allah iskugu iman doonaa annagoo guddoonsiinay ama koobabkiiba dee la siiyey oo macal guddoomiye loo dhan yahay laakiin intana waa hordhici si kastaba ahaatee muddooyinkii u dambeeyey xisbiga mucaaradka wadani ayaa qaybinaya garamaan iyo kubado taasoo u qaybinayay ciyaartooyda kala duwan ee caasimadani hargeys iyo qaar ka mid a gobollada somalilana cabdulaahi maxamed faarax cabdulaahi raaj telefishinka caalamiga ee kalsan magaalada hargeysa